dhismaha cusub oo lagu kordhinayo dugsiga agoomaha iyo danyarta magaalada Caynabe ayaa la orphanage school ayaa maanta si rasmi ah looga bilaabay xarunta dugsiga si dhismaha dugsigaan oo muddo 3 sano laga joogo roobka duumiyeen ayaa waxa dhismihiisa ka qayb qaadanaya ururka haweenka SWCDO macallimiinta iyo ardayda dugsiga si maamulaha dugsigaan Marwo Khadiija Maxamuud Jaamac oo ka warantay dhismaha cusub ee dugsigaan ayaa sheegtay in dugsigaan ay markii hore dhistay hay'adda caalamiga ah UNICEF markii ay roobka duumiyeen ay codsiyay badan u diran hay'adaha caalamiga balse ay hay'aduhu ku guuldareysteen inay ka soo jawaabaan codsiyadaasi waxaan ay sheegtay in waalidiinta macallimiinta iyo ardayda dugsigaan ay ku tashadeen inay si iska wax u qabsadaan ku dhistaan dugsigaan maxay tahay iskuulkaas oo ay noo dhistay UNICEF markii hore isagoo maxay tahay Tanda 2006 bishii 2010aad maantana maxay tahay oo naga gabagabeeyay ama dalashay naga gudisay ay garteen ardaydii iyo maxay tahay waalidiintii iskuulka maxay tahay ardaydii dibanaysay inay maanta ay iska ugu qabsadaan ugu dhistaan iskuulkoodii iyagoo teergareynaya inay labada fasal bakiciyaan hadeerna uu fasal gabagaboon yahay maxay tahay iskuulka oo maraya imikaa maxay tahay 8 fasal oo koobaad ilaa 8aad ah waxaan ka codsanaynaa hay'adaha maxay tahay dowliga ah kuwa maxalliga ah iyo dowladda cusubba inay maxay tahay wixii ay nagu caawin karaan si degdeg ah noogu caawiyaan wixii kalena waxa ka hadli doonaa la maamula ku xigeenka dugsiga maamul xigeenka dugsigan Xaliima Axmed Maxamuud ayaa iyaduna ka warantay kana warbixisay tirada ardayda dugsigan sheegtay inay haatan dugsigu marayo fasalka 8aad waxayna wasaaradda waxbarashada iyo hay'adaha caalamiga ah ka codsatay in laga taageero dhismaha dugsigan yiri safal aqoon u dirnay in waliba waan la hadalay yacni hawshaasi waa noo soo bixiyay waxaana ku talagalay inaan macallimiinta iyo waalidiinta iyo ardayda gacan iyo xoog iyo kharash wax ka geystaya inaan ahaa arrinta noocaasa dhisano taandho kii hadda mid baan wadnaa tii kala noo hadhay waxaan u sheegaynaa hay'adaha maxalliga ah hay'adda taandhada meesha ka tagay UNICEF naga dhagaalaysay dowladda cusub kuwa inay nagu ogaadaan oo gacan naga siiyaan iskuul ku filan 8aad galaas ardada tiradaada 8aad galaas iskuul ku filan inay gacan naga siiyaan balaar iyo arimo aan waayin sidoo kale qaar ka mid ah waalidiinta iyo ardayda dugsigan ayaa ka sheekeeyay kana warbixiyay sida ay diyaarka ugu yihiin inay si iska wax u qabsadaan uga qayb qaataan dib u dhiska dugsigan Jaamac Bowdacadde Caynaba